soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe saaro kombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo jimca ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaafiic caawa lagu garaacay madaxtooyada soomaaliya ee qaybo ka mid ah magaalada muqdisho ama xaafadaha ku hareereysan madaxtooyada filla soomaaliya ayaa la sheegayaa in hoobiyaal madaafiic ay halkaasi kusoo hoobteen si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya madaafiic lagu garaacay xaafado ka mid ah madaxtooyada filla soomaaliya waxaa caawa qaybo ka mid ah magaalada muqdisho laga maqlayay jugta madaafiic lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir waxa ayna madaafiicdani cabsi badan ku abuureen dadka shacabka ahi madaafiicdan oo lagu garaacay xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in qaarkood ay ku dhaceen degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka banaadir weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay madaafiicdani dhawaqooda caawa laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho waxaana madaafiicda kadib howlgallo roonto ahay bilaabay ciidamada booliiska soomaaliya weerarkani madaafiicda loo adeegsaday ayaa kusoo aadaya xilli maanta xarunta madaxtooyada soomaaliya shir ku yeesheen madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka islamarkaasina halkaasi kuwada sugan si kastaba ha ahaatee amniga magaalada muqdisho ayaa faraha kasii baxay shalay ayay ahayd markii qarax xooggan lagu dhuftay kontaroolka ugu horeeya ee madaxtooyada laga ilaaliyo shalay qarax ayaa lagu weeraray barta laga ilaaliyo madaxtooyada uu ku jiro madaxweyne farmaajo caawana meelo ku hareereysan isla madaxtooyada ayaa madaafiic lagu garaacay waxaana ku wada sugan madaxda maamul goboleeda dalka oo idil amni waxba kama gelin miyaa dowladda federaalka soomaaliya ama filla soomaaliya waata lagu mashquulsan yahay doorashada keliya yaa ka mas-uulahay shacabka ammaan darada ay hareereysay ee ku nool magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxda filla soomaaliya ayaa waxaa isku mashquuliyeen keliya doorashooyinka amnigiina faraha ayuu ka baxay taasi macnaheeda waxay tahay shacabka soomaaliyeed wixii dhimanaya iyo wixii baaba'aya wax nooga shaqaahi ma jirto dhinaca kale warar hordhacahi oo kasoo baxaya dowladda soomaaliya oo ka hadashay dhawaqa hoobiyaal laga maqlayay magaalada muqdisho kadib markii dhawaqyo hoobiyaal ahi laga maqlayay muqdisho ayaa arrintaasi waxaa ka hadashay dowladda soomaaliya war hordhacahi soo saartay war kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in caawa wixii muqdisho ka dhacay ay ahaayeen qaraxyo dheemish ahi oo amniga magaalada lagu qalqalgelinayay sida ay sheegeen waxaa sidoo kale lagu sheegay wararka dowladda in uusan jirin khasaare ka dhashay halkaasi caawa abaara 82 ayay argagixisadu sameeyeen arbushaad iyagoo baaruud dheemish ahi oo ay bacyo kusoo qarayeen dhigay xaafado ka mid ah magaalada muqdisho kuwaas oo lahaa dhawaqa qarax laakiin aan geysanin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ahi ayaa layidhi xaaladda ammaanka magaalada muqdisho waa mid degan iyadoo ciidamada booliiska soomaaliyeed ay wadaan baaritaano dheeraad ahay si kastaba ha ahaatee dad goobjoogyaal ahi ayaa sheegay in tiro madaafiici ee halkaasi kusoo dhaceen sidoo kale warbaahinta ama baraha bulshada ayaa lagu arkayay sawiro muujinaya jiingado iyo guryo iyo dhul oo ku dhacay islamarkaasina sawiro burbursan lasoo bandhigay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa kasii jeesatay amniga magaalada muqdisho dhinaca kale golaha wasiirada oo meel mariyay hindise sharciyeed muhiim ahi golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta kulan ay muqdisho ku yeesheen waxa ay ku meel mariyeen hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo siyaasadda isbeddelka cimilada shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka axdiga jaamacadda carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo turkiga iyo heshiiska iska ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortaga la baxsiga canshuuraha saaran dakhliga ee u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo dowladda qatar kulanka uu guddoominayay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed qatar ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinta amniga iyo xaaladda waxbarashada ee dalka si kastaba ha ahaatee golaha wasiirada ee ku meel gaarka ahi ayaa waxa ay dardargelinayaan sharciyo muhiima islamarkaasina ay ansixinayaan ka hor inta aanan la magacaabin wasiiro cusub xog xasaasiya filla soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka islamarkaasina wada kulmay gebi ahaantoodba madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne farmaajo uu maanta kulan qado sharaf ahay u sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir kulanka qado sharafka ahi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hirshabeelle maxamed cabdi waari jubbaland axmed islaam axmed madoobe budlaan siciid cabdulaahi dane koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gareen galmudug axmed cabdikaari qoorqoor guddoomiyaha gobolka banaadir
عمر محمود محمد عمر فينيش قرال كفيلا سوماليا ايا لغو يريو كولان كا ايا هر دع او ايا هاي شركة دم يستيركا قضو بادا كا صوب بحاي شركة دوس مريب سدح او فرمي دونو لبي طبان كا بيشاني قرال كا ما بيحين فافاهين انتاس دير شركة رسميغا اي مدحوين فرماج ايا مدح دم عمل قوالي ريد دالكا او لغو وضي انو ما انتا فرما ايا باقري ايا دا او ولي اي جيرتو in khilaafki dawladda federaalka iyo Jubbaland ee gobolka Gedo aan wali la xalin sida aan xogta ku helayno Jubbaland ayaa doonaysa in la fuliyo qaar ka mid ah qodobadii ay horey u dalbatay ee dawladda ay ballan qaaday ee la xiriira gobolka Gedo waxayna doonaysa in dawladda ay qaado tallaabooyin muujinaya inay ka go'an tahay fulinta ballan qaadyadii ee arintaasi sameysay wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan arrimo u dhexeeya maamul goboleedyada oo aan wali la cadeynin waxa ay yihiin waxaana la rumaysan yahay in maamul goboleedyada ay laba dhinac u kala safan yihiin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa mirmirinaya in gobolka Gedo uu ka soo raro ciidamadii dowladda federaalka soomaaliya halkaasi xoog kula wareegay axmed madoobani weli shuruuddaasi ayuu ku dhegan yahay dhinaca kale wasiir goodax barre oo soo dhaweeyey heestii sharma boy oo qaaday islamarkaasina loogu talagalay dhalinyaradii imtixaanaadka ku dhacay iyo kuwii ku baasayba wasiirka waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya cabdulaahi goodax barre ayaa bogiisa facebook rasmiga ah soo dhigay fariin uu ku bogaadinayo dhalinyarada soo qaaday hees aad loogu hadal hayo baraha bulshada wasiirka ayaa sheegay in heestaasi ay xigmad badan xambaarsan tahay isla markaasina ay dhalinyarada ku soo bandhigeen dareenkooda maskaxdooda ka guuxaya waxa uu yidhi waxaan dhegaystay heestani xigmadda badan xambaarsan oo ay dhalinyaradu hibadooda ku soo bandhigeen iyo dareenka maskaxdooda ka guuxaya ayuu wasiir goodax barre yidhi wasiirka ayaa sheegay in dhalinyarada ay lafdhabar u yihiin bulshada soomaaliyeed isagoona hadalkiisa ku sii daray inay qayb ka yihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta adeegyada bulshada dhalinyarada waa lafdhabar bulshada waxay qayb ka yihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta adeegyada bulshada waxaana u baahanahay in aan u jihaysano dhanka wacyigelinta iyo dhiirigelinta ubadkeena ayuu sii raaciyay wasiir goodax barre heesta uu wasiir goodax barre soo dhaweeyey ayaa waxaa miraheeda ka mid ahaa ereyo dhalinyarada loogu baaqayo inay shahaadada iska tuuraan oo ay shaqaystaan heesta uu wasiirku sida weyn u soo dhaweeyey ayaa ku soo aadaya xilli ay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ku dhaceen 8,000 oo arday oo ka mid ahaa 33,000 ee imtixaanka u fadhiistay si kastaba ha ahaatee heesta uu wiilkaasi da'da yar ee fanaanka ahi soo qaaday baraha bulshadana aad loogu hadal hayay ayaa wasiirka uu soo dhaweeyey isla markaasina bogaadin ayay u tahay fanaanka dhinaca kale guddoomiye shuute oo ka digay isku dhacyada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saartay dagaalada dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda ee ka dhaca gobollada dalka iyo gobolka banaadir kaas oo khasaare ka soo gaara dadka shacabka ahi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in dadka shacabka aysan mudnayn in dushooda lagu dagaalamo isla markaasina ay ka badbaadaan gacanta ciidamada isagoo ku sugan gobolka Gedo ayuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo iyaga oo jooga inay ciidamada dagaalamaan waxaana uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan askartii ku dagaalanta degmada beled xaabo ee gobolka Gedo muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ku soo laalaabtay isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ahi waxaana inta badan khasaaro ay ka soo gaartay dadka shacabka ahi